السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا وأهم علي المهد علي أبوكر برنامج كيني وحبرشادة أخبارت نيوسكا أي حال كان كسي ودينا وحبرشادة حد وحان عوضة دادهينينا قيبت سدحات أنا وحروس وآخرني إذن كونا سو شاقني لباتة باهيدة وحبرشادة جرتو هي برنامج شانت دقيقو شانت دقيقو أي عوضة وحندونينا إن شاء الله تعالى إنا تفاصيل بحجيني كسيونو سيدات كارفتان شاشة دبا فضلا ولاليال شانتا دقيقو وحان اوكرا قيبيي جدول جدول قيبتا قرو قصالة سن معلمها قبل عبانية سنين كل ما نيو معلمة جمعها قيبتا حوصم كيلو صار لعو هذا الفير سلين عبير احنا وحاكو قران مادوين كلا برنايو وسدح مادو وقال دين يضل يضن مركا ان شاء الله تعالى معلمة سنين تجدول كسيدات كارفتان با سنين دينتا وحن كبران دونا مادادا ليرادو عقيدادا عقيدادا ايان عرور تشانتا دقيق قديه دا ويران لديك اللبات دقيقو ايان كو حسينا إلا سدح دقيقو سيان اوبرانو اي عرور تاني اوبرتانو ربك أبوري سبحانه وتعالى مركا كدب اسلام عالين تا سنين تا برنامج كقابتا دانتا دلقا وحي براد دونا لوقادة سوماليغا اما انو مقع دخني لوقادينا سيدي أبرا دوراني إيوحا إبرا دوران أنا قوم عالمين هاي دي سوكت بدون دو إله يدمو ساقرا سوعة تنجد والكباء غيبتا دانتا أي أكو سوهرتي وحي إبرا دوران نولول وحلو يقال نولول داد بدن بأس ويدي دونا معلمة محوكا ودار نولول نولول ولا الوحان كودا قفك بنا يدن كاينو نولاد وحي أبهانيا سيدح شي نولاشا كوباد أبهانيا وحا سيدح دبا لغاما مارما ويان وحا أبهانتا وارهاشين بيو يعنبا اسكو دار كودا waxaad u baahan tahay hooy oo aad ku hoyatid oo shartar loo yaqaan luqadda ingiriiska waxaad u baahan tahay dhar kasoo qabaniga meel soo taan deganahay hadda waxaan ku jirnaa xilliga qabowaha hadaan jaakadii dharaadan heesan cunno kasta heeso qofkii inta tahay maxay yiraahdaa hawada banaanka aad bay u darantaa marka waxa weeyaan waa nolosha qofka inuu nolosha fahmo maalinta isniinta maalinta talaadada hadda isniinta waxaan ka hadlaynaa talaadada markay la fiiriyo walaalayaal haddana talaadada saddexdii barnaamij ayaan gelinay diinta halka isniinta aan ka baranay aqoonta isniinta waxaan baran doonaa talaadada waxaan baran doonaa fiqiga ayaan baranaynaa maadada fiqiga oo ahkaamta islaamka ah dalki waxaan baran doonaa waxaan u magac darnay ehelka ayaan baran doonaa ehelkan ka bilaabi doonaa barashada dabcan ilmaha hooyada iyo abood way garanayaan marka waxay baranayaan ayeeyadii abuubihii iyo tolkii iyo qaraabadii kadib saas ayay u sii kacayaan dadka Soomaaliyeed ay baran doonaan meeshan ka soo jeedna asalkeena ay baran doonaan danta waxay baran doonaan dhaqaalaha ay baran doonaan haddii xasuusid qayb maalinta isniinta waxaan baranay nolol nolosha marka haddii dib u urno fiirino nolosheena iyo taariikhdeena Soomaaliyeed waagii hore dadka abuubiyashina iyo yashina waxay ku noolaa jireen nolol ayaga ay sameysteen gurigooda ayaa dhisan jiray aqal ayay sameysan jireen raashinkooda ayaga ayaa soo saarin jiray beero bay lahaayeen dharkoodana ayaga tolan jiray liindi iyo wixii la gashtaba maanta waxaan ku noolahay wadamo qurbaha ah raashinku waxaa laga soo iibsadaa dukaamanka casriga ah lacag ayuu u baahan tahay guryaha lama dhisan karo waa apartments maxaa la guryo dhisan oo la iibsanayo lacag ayuu u baahan tahay sidaas oo kale intood raashinka ma la taaban karo beero ma lihin lo' ma lihin ari ma lihin geel ma lihin caanihii cuntadii waxaan u baahnaa suuq yaraan lacag u baahan tahay soo marka talaadada waxay baran doonaan dhaqaalo si noloshii isniinta aan soo baranay loo helo haddaan guri iyo raashin iyo dhar aadan haysan qatar weeyaan taasna ma heli karto wadamada reer galbeedka haddaan lacag haysan iyo dhaqaale aadan lahayn okay insha Allah aan u gudubno maalinta arbacada ah jadwalkii la fiiriya maalinta arbacada ah diinta waxaan ka baran doonaa ahadiista rasuulka sallallahu alayhi wa sallam ahadiista waxa weyn diinta islaamka laba asal ay leedahay hadiis iyo quraan quraanka asalka koobaad ee hadiis ku xiga marka hadiiska ayaan baranaynaa haduu ilaahay idmu oo rasuulka lagu soo wariyay maalinta muxuu ahaay isla maalinta arbacada ah qaybta dalka waxaan baran doonaa taariikhda Soomaaliya arurteena qurbaha ku nool waddanka Soomaaliya way maqlaan laakiin taariikh ahaan ma garanayaan taariikhda Mareykanka way garanayaan taariikhda Ingiriiska way garanayaan kuwa Ingiriiska ku nool boqoladda Ingiriiska iyo Queen Elizabeth iyo Elizabeth iyo Victoria iyo waxa sanu way garanayaan laakiin Soomaaliya ahmad guri ma garanayaan sidi Cabdulla Xasan ma garanayaan way garanayaan waa in la baraa
وإني برتان تاريخ الصومالي وإني برتان إيوه تاريخ ذي جميسي وقتك وقتك وصقلة وقتك جميسي على غبحي سليم جميسي على غبحي ملحوين يجوهري الصومالي يوها ملحوين هذا جو الصومالي يا واي ما قام ملحوين أي الصومالي يا رت وحصلا تاريخه يعني برشو بعده لنا عدنا تمر كان يقول إنه مالنت أربعة وحي برادونان وحنا وما قدر تاع ساشد سيلي فلسطين أكيو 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 سرع يعني يري سبعا وحنا كودا وحلو يقال برنامج جيفت اللي يراد يجرو عروتين كلية مو بهنينا برنو ما دوين كعادي نور مركا يبرتان وحنا وبهنا إني برتانو إني فهمانو وحبرشة هاي ليفل كا سيد حسابه هذاك لغة شغلها سيد اللغة الإنجليزية كم بالكتي ده لوش لسه هاي وعروته أي لغة في عن أي آخر سك في عن وهرمر يقول جاري لهاين سيد أصح حليل لهاين لبتوين قف كدو لبكو دعسو لبكو حلين كرا لبك محوية هاي إنه أنا على سك سما يوحي أبغى سؤال إني برتانا يا وبهن هاي سي أنا غبح إنه لبعت هذا أو فخر إني ماذا يلبعت هذا بنشد وحنا ذا نهيس إن شاء الله ما لين تقميص تهدد إلى فلسطين ولا ريال وحن بلدنا ما لين تقميص تو ما لين جمعة سجلي سو أدد في رسالة المغرب كم مرة إن شاء الله وحنا سئنا تاريخ سيرة الرسول كان برنا صلى الله عليه وسلم النبي محمد صلى الله عليه وسلم تاريخ السين والشيسي نبي محمد أنا برنا أصلا ينو تهانة ما أحد وحلا قوم مرمانة محمد مسلم أنا هاي نبي محمد وابن آدم إله صدري ورسوله ورسولك وخلق وخير خلق أنتوا إله أبو رقفك ورحت بدن وشرفت بدن وكرامات بدن واسعة وأنا النبي جود من النبي إله سبحانه وتعالى مركا إن البرنو أو أن رشيس أن سفع عن البرنو أو إنوغشو مهمة ينوتها ده ذلك في رصد وحن بلدنا الجغرافي سوماليا سوماليا هكذا كتالا جيسكا أفريقيا جيسكا أفريقيا أوكي حابت هذه التلفاء ده هاي حاب ملا ده هاي طبعا ده كي نوين ويقرانا لكن عروتي أنا مقرانا يعني وإنا برنا سوماليا ميقي هنجرت ميقي أخرى قوضي محلي لها ده كي سوماليا ميقي ودن أو ودن مدى جيسكا أفريقيا يا سوماليا لغا هذا جغرافي كينا برنا مهم ويان خيرات كسومالي محوية هاي شدال ملا ده هاي كلون بدن ملا ده هاي عمل ده دوال نوعي وحصل إنا برتان عروتي مهم ويان إن شاء الله تعالى دنت أياكو سهرتي مركا ورقد هداد إلى فيرسان قابته هوسي هذا سي أورا عدا نولول وحاكو حكت لقالو وحاكو حكت قفكين وآي كيو سرافي عن هلو هذا إي كيو وحل يرادا ينكا هذا لنا هدانه إلى فيري إي كيو إي كيو وحلو يغانا إموشنالي مهو هاي إنتليجنس قفكا هدي ويها قف أقوام بدن عقل بدن لكن ويها قف آداب هن وعندتك لا تعامل كريم وعندتك عاينايو oo ambatuuga wax hadayo dabcan qof shaqaaleysanayso ama raboonaysa ma jirto marka waxa marka adduunka maanta la isku dhaafay waxa weeyaan waa akhlaaqda akhlaaqda qofka haduu akhlaaqdiisa ay dhisan tahay ay wanaagsan tahay horumar ayuu gaarayaa tusaale ahaan qof baa taqtara laakiin waxa lagu helo tuug inuu yahay oo hada ka hor qof kali ka baxsaday tusaale ahaan haduu uu yahay taqtarka adduunka ugu wanaagsan qof shaqaaleysanayso ma jirto marka إن لا إله إلا أمانة دوا مهم إن خنت الله شيء ومهم إن محو هاي ذات كسوة نحسن الله تعامل ومهم دين تيني كجرتا أخلاق ذا دينك كجرتا very important واي مرك عروتي هدين كلي أن وحبرش ذا خدسنا لكن أخلاق يسن لهن نصيب درويا يعني. بعد ذلك سعروا بدن الصومالي مرك قه الوقع القيلنا يسكولك والدك كم ورقة بانو مرك أخلاق ذا مهم أي نطاي الرسول صلى الله عليه وسلم حديث وحجر الجسوري وليه هاي أخلاق ذا والشيء هو مهم سنة ليس هو درينا لما يسترو مركا والأخلاق ده أحيوك السارنا دو إله إدمو ما أنت الجمعة هي ولا ليال جدول كلا فيريا وحن براندونا دين تفسير القرآن كيان براندونا طبعا القرآن كا وان برانينا لكن تفسير كيان برانا يكسي مهم سن محايا لي حداد قرآن أقريني سيد لكن أذن معيني سيقريني وحكا حارنت منايو يوحكو حلالينا إلا وضو مكرة تقاني luqad carabiga waa luqad af tusaale ahaan anagu markii hore Soomaali ahna luqad carabiga aan garanayn ay hadana Ameerika iimaanay ama wadamada Yurubiyaanka iimaanay Scandinavianka oo ilmihiina luqad kale ku hadlaan Qur'aanka aan xifdisiinayna marka Qur'aanka in la xifdiyo waa muhiim ajir baa laga helayaa laakiin soo kama si wanaagsan in aan Qur'aanka fahamsan tahay oo aad fahamsan tahay wuxuu Qur'aanka ku xalaaleynayo oo aad fahamsan tahay Qur'aanka wuxuu ka xaraantimeynayo oo aad fahamsan tahay Qur'aanka wuxuu ku farayo oo kaaga hadlayo jannada oo kaaga hadlayo naarta
marka waa very important waa tafsiirka inaan isla socono insha Allah ta'ala shan daqiiqo wax badan ku baran karo laakiin waxaan isku day doonaa duu ilaahidmo in aan inta karamkeena ah oo yari soo la fahmi karo hal aayado yar hadii la fahmaba waxaan aan ka sheegno insha Allah ta'ala kadib adiga ayaa jeclaa doontid shan daqiiqo kugu ma fidna doonto intaas kadib waad badi doontaa waqtiga insha Allah saan ka warqabo hadaan ka hadalno dalka dhaqan ayaan baran doonaa dhaqanka Soomaali waa dhaqan oo aad u wanaagsan waxaan lahaa jirnay dhaqan akhlaaq ah dhaqan waxaan lahaa jirnay iskaalmeyn ah dhaqan waxaan lahaa jirnay geesinimo ah dhaqan waxaan lahaa jirnay xishood leh dhaqan waxaan lahaa jirnay guriyahan ku dhisanno aqalada dhaqan waxaan lahaa jirnay geel aan raacno beerahan taabano dhaqan waxaan lahaa jirnay aan alaabteena sameysano dhaqan waxaan lahaa jirnay aan dadka aan toogsan maanta dhaqankii waa naga halaabay qurbihii ayaan wada imaanay qaarkeen Soomaaliya qofku uu aqliga badan ama uu akraamad badan waa ninkii aadaha gaalada wax ka tuuga maayo dadka caaymaayo laakiin waxaan u baahanahay inaan ku laabano geesinimadeena iyo dadnimadeena iyo dadkii xoog lahaa oo shaqeysan jiray inaan noqono haduu Ilaahay marka dhaqankii waa inaan barannaa waa inuu qofkii geesi noqdaa waa inuu qofka noqdaa qof akhlaaq leh waa inuu qof noqdaa qof Soomaalinimada ku faanay inuu noqdaa insha Allah ta'ala marka dhaqanka taas waxa ku gaari karnaa inaan dhaqanka barano danta ayaa ku soo hartay waa meesha ugu dambeysa waa inuu qofka himo yeesho himo saro himadu waxa weeyaan luqad ingiriiska ambition baa loo yaqaanaa marka hadaad fiirisid isniinta qaybta danta ah dad wax kale fiiri nolol ayay ahayd qofka waxa ugu horay uu ka walwalay waa maxaa cunaa halkeen jifta maxaa hugsadaa laakiin markii aad waxa ka soo talaabsato oo dhaqaale aad heshid oo aqalkaaga uu barto oo aqoontaada ay badato waxaad gaari doontaa himo saro waa leedahay okay ani marka raashinka ma walwalsani waan haystaa guri kama walwalsani waan haystaa dhar kama walwalsani waan haystaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin aqoon waan yeeshay alxamdulillaahi ugu filan diinteed waan garanayaa akhlaaqdeedu way wanaagsan tahay marka waa inay himo sare yeeshaa maxaad ku himoonaysaa marka weeyaan waxaad ku himoonaysaa inaad noqotid masaajidka imaamkiisa tusaale ahaan waxaad ku himoonaysaa inaad noqotid madaxweynihii wadanka waxaad ku himoonaysaa inaad noqotid qof sare oo la ixtiraamo oo la jecel yahay dadka kaalmeeyo inaad taqtar weyn noqotid inaad noqotid nin dhaqaaleyahane nin oo qof wanaagsan noqotid himidaada inay aad u sarayso inaan nabadda ka shaqeyno inaan colaada nacno inaan qabiilka iyo xumaantan ka fogaano inaan ummadda isku keenno waxyaabaha himidaada inay aad u sarayso marka walaalayaal jadwalkan shan daqiiqo macalin ah ayaa marka waxaan intaas ayuu ahaa maanta insha allahu tacaala waxaan markii idiin sheegayaa shantan daqiiqo maalin kasto jadwalkii aad dhigi lahaadeen waa idiin soo gudbinaynaa haduu Ilaahay idmo waxaan idiin kugu soo gudbinaynaa facebooka asigoo cod ah ama asigoo qoraal ah marka waalidka ayaa looga baahan yahay inuu macalinka noqdo marka shan daqiiqo macalinkan leeyahay waa micnaheeda waa waalidka oo shan daqiiqo macalin noqonaya waalidka waa inuu mas-uuliyaddaas qaataa waa in shan daqiiqo caruurtooda la fadhiistaa haddii ay ahaan lahayd subaxdii ama haddii ahaan lahayd habeenkiiba waa ogahay subaxdii mararka qaar waalidkii caruurta isma arkaanba waalidkiina shaqo u cararay caruurtan shaqo u carareysaa iskuul aadayaan marka laakiin waa inay raadisaan shan daqiiqo ka badiya waa khayr batee laakiin ha ka yareynina hana iloobina waa saddexdaas hadduu ka bato khayr shar maaha waa khayr haddii laga tago waa shar haddii lagu ekeysiina alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa faa'iido marka saddexdaas weyna yaan laga tegin oo waa wax aad u xun yaana haddii laga badiyana waa khayr oo shan daqiiqo keliya in lagu simaaniga maba qabiba laakiin shan daqiiqo ugu yaraan waa in la sameeyo haduu Ilaahay idmo barnaamijkan maalin walba video ahaan uu arki doontaan laakiin cod ayaa idin kugu soo duwaynaa amba cashir ahaan asoo qoran soo maalinta isniinta ah caqiidada aad dhigaysid waa kusoo gudbinaynaa insha allah maalinta talaadada ah fiqiga aad dhigaysid waan kusoo gudbinaynaa maalinta arbacada xadiiska aad dhigaysid waan kusoo gudbinaynaa maalinta jimcaha tafsiirka aad sameynaysid waa kusoo gudbinaynaa haduu Ilaahay idmo haye sidaas oo kantood maalinta isniinta dalka Soomaaliya waxaad ka baranaysid luuqadda af Soomaali yar oo kooban oo la tixraac leh ayaa idin isugu gudbinaynaa ehelka adiga laga rabaa inaad caruurta u diyaarisid oo maalinba aad qof bartid maanta ayeyada ayaan baranaynaa maanta aboobihii ayaan baranaynaa maanta aboobaha hooyada dhala ayaan baranaynaa beri waxaan baranaynaa ayeyada aabaha dhashay sidaas oo kalantood taariikhdooda ma nool yihiin ma dhinteen halkay ku nool yihiin caruurta hala baro insha allahu tacala waxaad wanaagsan waay markaas kadibna loo gudba hadana adeer ha loo gudba Soomaali weyn meel kasta oo wax laga samayn karo kadib arbacada taariikhda mar marka waxaas oo dhan way isugu gudbinayaa duu Ilaahay idmo aad iyo aad aan u mahadsantihiin waanigoo macalimaha tacala abuu karaa
waxaan halkan ka salaamayaa sidoo kale Soomaali Register TV iyo barnaamijka suudaadiyihiisa Abdulqadir Ferow. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.